mayrka magaalada Buur Masleeban Xasan Xadi ayaa saaka subaxii hore waxaanu kula kulanay isagoo howlka dawladda hoose ee magaalada Buur ugu adeegaya qaar ka mid ah shacabka magaalada Buur oo howlahooga maalinlaha u soo aaday xarunta dawladda hoose ee magaalada Buur. Isla goobtaasi waxaan mayrka magaalada Buur Masleeban Xasan Xadi ku weydiiyey in shaqada uu halkani ka wada ay tahay shaqo maalinlaha ama mid maalmo cayiman uu qabto, wuxuuna igu jawaabay sida tani. Adoo maasata waxa jira maanta weega wixii laga shaqeynayay, wixii ka khaldamay, iyo wixii nidaam cusub in lagu soo kordhiyo u baahan waa la sabreed garayaa. Marka wiig kasta maanta sabtida ayaa la shiraa, shaqaalahaanu shirnaa, kadibna wixii caqabada ayna ka horyimi ee u baahan maamul ahaan inaan la xoojino, wixii sharciga ka horyimi ee u baahan inaanu tallaabo ka qaadno, wixii sideedii loogu talagalay ee la doonayo in sidaa loo wado ayaanu kulika isbrief garaynaa oo la isabdeed garayaa. Marka waa shir weligiiba socon jiray oo joogta ah oo sabtida dawladda hoose gasho. Mudane Gudoomiye, waxaa jira nidaam aan weligeed magaalada Buur ma ka dhicin oo haddaad soo kordhiseen, nidaamkaasoo wadooyinkii magaalada Buur ma qaadno in loo kala wareejiyo in out. Dadka fahlan badan baa ka haysata, caqabado badan baa jira halka sirimada hoose ee magaalada Buurma oo dumarka sirimada halkaas ay alaab soo dhigin jiro kala wadada halkaa ciriiriba ka gashaa, halkaa jaacadda eelo horteeda oo kale basaska shacaali jawaare halkaa ka baxa na ciriiriba ku hayaan wadada. Sida looga fikiraysa maxaa xalka haysanida? Horta wadada oo soo dhaweeyeen dadku TV-yadana kuleed ka daawateen dadka inta wanaagga jecel majority way ka hadleen, waxay yidhaahdeen magaalada nafis bay noqotay, waanan chance ba inay arrintaasi ahayd waqti hore in wax laga qabtay ahayd, waanay hambalyeeyeen, waana soo dhaweeyeen. Laakiin iyo badan oo dee ay laamiga ku dhex ganacsanay dacaqabad bay ku noqonaysa inoo ognaho way ka cabanayaan. Marka waxaan haddaynu nidaamka saxda ilaalin weyno waxa la wax naga soconaya ma jiro. Gaadiiladu way soo dhaweeyeen, dadka waaweyn way soo dhaweeyeen, dadka bilicda jecel way soo dhaweeyeen. Laakiin iyagu ku dhex ganacsanaya ama sida khaldan isticmaalayay weli halkii bay cabashadii la fadhiyaan looma joojinay. Laakiin dee waxa weeyaan nidaamku inta badan baa laga raaciyaa bulshada wanaagga jecel. Marka in iyo outkan waxaa keenay saxmadda magaalada ku soo kororhay iyo kororka gaadiidka oo in badan laga cawday, waayo bajaajtii iyo baabuurtii iyo kuwii waaweynaa raashinka laga rogay markay wadadii yarayd ee aynu ogeyn intay laagtay markay intaas isku biiraan dama socon karayaan. Marka waa in xal la keena dee. Marka nidaamkan in iyo outka mid inagu cusub koladeenu dee caasimadii labaad sheegay inoo abal inagu haystaa, dee waajib bay noqonaysaa in magaalada la hagaajiyo oo in iyo out la sameeyo. ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha deegaanka Sareban Xasan Xadi waxaan weydiiyey isagoo ka faa'iideysanaya mashruuca GBLG-ga waxyaabaha u qorshaysa degmada Buurama 2020-ka. Dee waxaa kulley noo bilaabmay oo ogtiino xaflad baanu qabanay boqolkii sanee ugu dambeeyey Buurama inaan xusnay, waxaana koo ka ah sannadahan hadda adii sheegayso Buurama si ay noqon doonto. Horta dee samayn mayno briijyo magaalada gudaheeda la siga goosho, laakiin waxaanu ugu talagalnay dhammaan dariiqyada magaalada inaan inta ugu muhiimsan gaadiidku ku kala fudaanaya ama isku socodka magaalada fudaynaya inaan laami ka dhigno hadduu ilaahay idhaahdo, bridge-ka isku xidha magaalada iyo hayaabo qorshe noogu jiraa, wadada isku xidha Sheekh Cali Jowa Xalane ama Sheekh Makaahil iyo Buurta Faaraxyo oo taana waxaan ugu talagalnay oon hadda bilownay inaan sanadkan laami ka dhigno hadduu ilaahay idhaahdo. Waxaanan doonaynaa inaan dhiiri gelino ganacsatada gaadiidka weliba bajaajleyda waa la tartamaya, dhaqaadaan baa la bixiyaa marka wadada la sameynayo, kama hayno basasliida waa ogtihiin saako ugu dambeynaynu kooda hadlayn. Wadooyin badan oo ka xanibana way jiraan bashaashta, haddii xeerka ama xuquuqda ay leeyihiin la simi waayana ma soconayso. Waxaanu doonaynaa wadooyinka qaarkood inaan bashaashta u fasaxno marka shuruudaha lagu xidhay ay buuxiyaan hadduu ilaahay dhaado. Xuseen Atayegaafne, Telefishanka Caalamiga Universal TV, magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal.